kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka hawrarka kusoo dhawaada hawrarkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mida noqonayaa xogta hay-adda niisa oo gurigeeda ah ee kala baxday gabar la dhalatay fahad yaasiin ugaarsi iyo aarsi qabiil oo ka bilowday muqdisho maha salaado io riddaha ka xirtay xubnihii madaxweyne farmaajo la soo shaqeeyey xiise ka taagan madaxtooyada iyo ciidamo cusub oo wadooyinka muqdisho lasoo dhoobay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateenho dhamaystiran aynu ku horeyne hay-adda nabadsugidda soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inay qaaday tallaabo xadguduba kadib markii la sheegay in gurigeeda ay kala baxeen gabarla dhalatay taliyihii hore ee niisa fahad yaasiin xaaji daahir arrintan ayaa ka dhacday magaalada muqdisho waxaan <laughs> la sheegay in gabadhan oo dembi la'aanah hay-adda nisah ay gacanteeda ku jirto kadib markii maxkamadihii ku shaqada lahaa ay ku waayeen kiisas eedeyn benabura oo gabadhaas ay ku soo oogeen xubnihii nabadsugidda ahaa ee gurigeeda kala soo baxay gabadhan oo si weyn loo garanayo ayaa waxa ay ganacsiyo kala duwan ay ku leedahay magaalada muqdisho gaar ahaan ganacsiyo ka shaqeeya arrimaha tiknolojiyadda iyo horumarinta gabadhan ayaa la sheegay in qaraab ahaan ay isxigaan fahad yaasiin ayna ehil ahaan ay aada isugu dhow yihiin taas oo ku muujinaysaa in ay markan bilowdeen aargudasho siyaasadeed oo nidaamka xasen sheekh maxamuud iyo kooxdiisa si weyn lagu eedeynayo gabadhan muqdisho ay kala baxeen gurigeeda hay-adda nabad sugodaxuno ka tirsan ayaa ehelkeeda qaar ka mid ah oo la hadlo warfidyeenka waxaay sheegeen in si xaq darra ah ay u xiran tahay islamarkaana aysan hadda muuqan io fafaale gabadhaas lagu soo daynayo iyadoo wax dembi ah aan lagu haysan xaaladda ayaa mar kale u muuqataa inay aargudasho isku beddelayso waxaan la sheegayn gabadhan oo ah macallimad sidoo kale in badan kasoo shaqaysay jaamacadaha wadankan ee shaqo cusmana ku soo kordhisay dalka ay haddaa wajahayso xaalad adag oo dhanka nolosheeda ah iyo caruurteeda maadaama la sheegay in umul ay ku jirtay isla markaasna ay niisa gacanta ku dhigtay iyadoo ilaa iyo haddana ahaan loogeyn sababtaa lagu haysto gabadhaasi xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ahnisa ay gabadhan usoo raaceyn tuhun la xiriira xogo amni iyo xogo kale oo siyaasadeed oo ay gabadhaas la sheegay in abka ay dowladda hay-adaha ka mid ah ay u samaysay ay iska maamulinayaan fahad yaasiin iyo tiimkiisii hore taasoo la sheegay in markii dambe lagu waayey balse hadday u muuqato inay tahay mid loogu argudanayo fahad yaasiin iyo kooxdiisa oo waddanka dibadjoog ka ah isla markaana ehelada gabadhan waxa ay dalbadeen in xorriyad ay hesho gabadhooda maadaama ay naas nuujinaysay unug cunug yar oo dhalan wax ka yar sideed bilood sida ehelkeeda ay noo xaqiijiyeen injineer sahra cabdikariin uh, ibraahim ayaa la sheegay in la geeyey maxkamad balse wax dembiyah lagu waayey taasoo hadda muujineysa in si sharci darro ah ay ugu xiran tahay dowladda xasan sheekh maxamuud u hogaamiyo iyadoo heeladeedana ay sheegeen in argudasho iyo sidoo kale wax lagu sheegay qabiil ay u xiran tahay gabadhan marwey injineer sare cabdikaliin ibraahim ee ma mudna ee abaalkan xabsiga loogu taxaabay marwe zahra waxay ka mid tahay dadka farakutirhiska a ee wax u qabtay dalkeeda iyo dadkeeda haddii dembi lagu haysto waxaa jira jidka leh oo lagu weydiin karo su-aalo iyadoo oona xabsiga loo taxaabin haddii ay jirto in loo xiray kiis uu galay walaalkeed ma ahan in iyada xabsiga lagu tuuro haddii uu jiro linki sucitaan teel see dadka qaarkood leeyihiin ma noqon karo kiis keenaya in injineer sahra xabsiga lagu tuuro waxaa ku filnayd in injineer sahra maxkamadda looga yeero lana weydiiyo su-aalaha looga baahan yahay injineer sahra waa aasaasaha iyo sidoo kale madaxa shirkadda soctech technology provider waana qof caan ah lana heli karo wakhti kasta oo loo baahdo wixii jiraa in bannaanka la keeno waa dawada dhabka ah ee kiiskan runtii mugdi badan ayaa ku jira kiiska marwasahra sidaasi waxaa soo qoray nin lagu magacaabo cabdiraxmaan sahal yuusuf oo sheegay in si sharci darraha loo xiray jineeradda ehelkeedana ka mid a isagoo sheegay inlaayi hadda aysan ka warhaynin halka gabadhooda ay ku dambayso muqdisho waxay markan u muuqataa in dib ay usoo bilaabatay laba kaclaynta kiisku-ogidda qof aan dembi lahayn iyo tallaabooyin hore loogu yiqiinay kooxda maamulkaaddala wareegtay ee dambuljadiid xaalka ayaa hadda isbeddelaya waxay u muuqataa ugaarsi iyo aarsi qabiil inuu ka bilowday muqdisho kuwaasoo la beegsanayo cid kastoo eheliya qaraabo dhowla ah farmaajo iyo fahad yaasiin si gaara fahad yaasiin xaaji daahir taasoo aa tallaabo muuqata inay ku fashilmayaan kooxda niisah ee mahad salaadu hogaamiyo dhinaca kale mahad maxamuud salaad ayaa lagu soo eedeeyey in irdahow ka xirtay inta badan xubnihii madaxweyne faraja lasoo shaqeeyay ka tirsanaa taliskaasi qaarkoodna shaqada laga ceeriyey xogo hooseo aan helne ayaa waxaay sheegayaan in mahad maxamed salaad uu qaaday tallaabooyin liddi ku ah dhaawacayana qiyamkii iyo jiritaanka dowladnimo ee dalka soomaaliya mahad salaad ayaa la sheegay in inta badan shaqadii uu ka ereyey saraakiishii askartii iyo xubnihii fircoonaa ee hay-adda niisa ee sida weyn ula shaqeeyay nidaamkii farmaajo gaar ahaan kuwa eheleyihiin fahad yaasiin iyo farmaajo oo la sheegay in xitaa mushaarkii xuquuqdii iyo gunooyinkii laga jaray dibadyaalna ay yihiin sidoo kale xubno badan ayu herdaha ka xirteemaha salaad oo lagu eedeynayo in uu aargudasho markan wado taasoo la sheegay in madaxweyne xashikh maxamuud arrintan waxbo uusan ka ogayn halka wararka qaarna ay leeyihiin waarin ay isla og yihiin balse uu iska endhatiriyo madaxweynaha ugu dambeyn xiisada culus ayaa ka taagan madaxtooyada waddanka iyadoo siyaasadda waddankana ay sii kullaanayso xilli ciidamo cusub lasoo dhigay waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada muqdisho arrintan ayaa la sheegay inay ka dhalatay kadib guux iyo cabsi laga qabo banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo dowladda federaalka inay ka dhacaan caasimadan taasoo ay dhigayaan shacab dhibanayaal u ah dowladda xassheekh maxamuud kuna dalbanayaan cadaalad iyo in dalkanna dadka la wada simo oo aan laisku soo koobin hay-adihii dowladnimada isla markaan ah nidaamkii dowladnimo haadaanu hadda ka sii dhacayo guud ahaan saxibayaal waa nagayintaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee soomaaliya tan iyo kulan dambe waxaydinkaga tegeenaa sidaas io nabadgelyo